بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيار كسر دواذ برنامج كيني دبك هذا الواي نقطة كان فوق دونه وردك دقه ينقصه قارية وانكي دوانها بالسوق هي كسب سنة أريما دور شوي إنك دلك كينيا الغمر سنة محكمة صراع دلك كينيا أي وانك ما ضمبيس ما أنت كسر صارتي دور شوي إنك دوان دعي وحينو أموران وحكا ويدين دون نوري نور نور سرو ما دواي سايو هذا ما صدق een maxkamadda sare ee dalka Kenya oo muddooyinka balaga sugeeyay go'aanka madambaysta ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Kenya maxay soo saareen maanta bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ma hadalka dadka Soomaaliyeed iyo adigaana wa salaamantiin inta ka dib guuleedu sida aan dadka Soomaalida wada socdaan ee wadankan doorasho galay 9kii bishiin aynu ka soo gudubnay August ayuu 9keedii doorasho wadanku galay doorashadaasi waxa ku tartamay laba isbahaysiyo waaweyn si kala hadaan u dhigo laba musharax ama afar musharax ayaa ku tartamay afarta musharax laba kamid codad badan ma aysan helin laba kamid codad badan ayaa markaas helay labada kamidkiina waxay hoggaaminayeen labada isbahaysiyo waaweyn ee aan ku sheegay ayay hoggaaminayeen Azimio la Umoja isbahaysi la yiraahdo iyo isbahaysi la yiraahdo Kenya Kwanza ayaa hoggaaminayay isbahaysigan Azimio waxa ku midaysna marka asxaabta yaryarka laga yimaado laba xisbi oo waaweyn oo ODM xisbi la yiraahdo oo muddo dheer wadanka tartan siyaasadeed ka soo galay in badan mucaaradka wadanka ahaa iyo xisbi la yiraahdo Jubilee oo isagu ahaa xisbiga talada wadankan hore u sii hayay labada xisbiba xisbiga isbahaysiga Azimio ayaa qayb ahaan ugu waaweynaa inkastoo ay jireen laba xisbi asxaab yaryar oo kale oo coalition ka mid ahaa waxa kale hoggaaminayay labada xisbi ee waaweyn ee Azimio isugu tagay Raila oo Molo Odinga oo mucaaradkii ugu weynaa wadankan Kenya hoggaaminayay muddadii ugu dheerayd iyo sidoo kale wali aan idhaahdo ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta oo isaguna madaxweynaha wadanka 10kii sano ugu dambeeyay ahaa ayaa labada xisbi ee Jubilee iyo ODM kale hoggaaminayay sida daraadeed geesta kalena waxa ahaa xisbi la yiraahdo Isbahaysi la yiraahdo Kenya Kwanza oo uu musharax u ahaa madaxweynaha ku xigeenka wadankan oo maaragtay isagana sameystay xisbi la yiraahdo UDA oo William Samoei Ruto ah iyo asxaab kale oo maaragtay iyagana waaweyn oo maaragtay xisbi isbahaysiisa ka mid ah ayaa jiray oo nin la yiraahdo Musalia Mudavadi iyo Moses Wetangula ayaa ugu caansanaa ragga maaragtay iyagu asxaabta kale ee coalition qaybta ka ahaa isku soo wada duduba doorashadaasi markii ay dhacday waa kii muranku uu ka yimid gudiga doorashooyinka muddo la sugayay oo 12 bari dhowr 7 kadib 15kii bisha waa iyaga ku dhawaaqay in doorashada uu ku guuleystay William Samoei Ruto oo u tartamayay ama isbahaysiga hoggaaminayay Kenya Kwanza ama Hustle Nation markii ay ku dhawaaqeen geestii kale maaragtay Raila iyo ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta waa ku qancay waayeen Uhuru waa madaxweynaha ilaa hadda muuna hadlin laakiin waxa hadlay hoggaamiyihii u tartamayay doorashada Raila Amolo Odinga waxa uu sheegay inay xaaraan tahay wixii meesha ka dhacay uuna ku qancay in maxkamadda dawladdiisanay toddobaad kadibna maxkamadda ayuu geeyay petition ama maaragtay uu geeyay codsi uu guulee uu kaga codsanayo maxkamadda in la baabiyo natiijadii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga IEBC waa Fulao Chabukati halka marka ay marayso maxkamaddu bay awoodi la wareegtay waxay noqotay marka maxkamaddu in ay dhageysi sameeyso isla markaasina ay aqbashay ninka la yiraahdo Raila Amolo Odinga cabashadiisa inay aqbashay waxa isagana geesta kale la socday nin la yiraahdo Ishaq Kolonso Muzoka oo isagana maaragtay siyaasi weyn oo aan wadanka ka ayaa isla geesta la socda oo maaragtay petitionka qayb ka ah marka awoodii maxkamaddu dhageysigii bay bilowday dhowr bari bay dhageysanaysay reform baa dibba loogu sameeyay tirin qaybaha meelaha qaarkood looyaro ayaa labada dhinacba saddex dhinacba markaa isku haysay maxkamadda isku hayay dhinacii Guusha ay raacday oo William Samoei Ruto ahaa dhinacii Guusha laga qaatay oo Raila Amolo Odinga ahaa cabashada waday iyo dhinacii guddiga IEBC ee doorashada qabtay saddexdaas ayay u dhaxaysay markaa doodo u dhaxaysay saddexdoodiba waxay diyaarsadeen markaa looyaro ay diyaarsadeen looyaradaasi kuwana difaac bay sameeyeen
kuwana waxay sameeyeen ma aragtay cabashadoodi bay soo bandhigeen iyo wax la musuqay iyo wax la isdaba mariyay iyo in systemki doorashooyinka loo dhacay iyo wixii complaintki markaa ay wadeen ayay dhinaca kale ay diyaarsadeen lawyerradi markaa waa laga dhageystay doodahoodi bay soo bandhigeen waxa ka dhalatay doodahaasi in nin Soomaali oo la yiraahdo Mahad Soomaani oo advocator oo gudiga IEBC lawyer oo aha in maareeyay doodiisu ay baraha bulshada toddobaadkan ay qabsatay isla markaasina uu noqday lawyerka loogu hadalaynta badan yahay marka uu soo bandhigay cadeymaha iyo tirooyinkii kala duwanaa iyo qaabkii maareeyay gudiga IEBC ay maareeyay doorashada ay sameeyeen ay transparent u ahay qaabkii u xafidnay qaabka maareeyay ay u ahayd mid lagu qanci karo qaabka ay musuq la'aan u ahayd qaabka cabashada iyo dooda dhinaca maareeyay Raila ka imanaysa ay u tahay mid aan waxba ka jirin oo aan maareeyay evidence waxa la yiraahdo aan haba yaraatay lahayn marka hadaynu dul istaagno in yaraadaha ku hakanno lawyerkan Soomaaliga oo aad doodiisa ay social media ugu jirtay qaarkoodna ay Kenyan ku lahaayeen Soomaali hal saac ay ka badan hadlayo wallahi dhihin waa ninkii ugu horeeyay maxaynu ka naqaanaa lawyer wallahi lawyerkan horta waa nin Soomaaliya waa markii labaad ee uu lawyer u noqonayo gudiga IEBC doorashadan tii ka horeysay 2017kii ayuu lawyer u noqday maaragtay IEBC oo sidoo kale doorashada loogu muransana oo IEBC difaacay marka waa markii labaad hadda uu IEBC uu lawyer u noqonayo waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay jaamacadaha Nairobi ayuu sharciga ka bartay kadibna jaamacad Hartford maaragtay Mareykanka ayuu maaragtay iyadana iyo iyadana sharci iyo qaanun ka soo bartay marka waa nin dhalinyaro ah oo reer Gaarisa oo maaragtay Gaarisa ka soo jeeda isla markaasina Gaarisa ku dhashay haddana maaragtay aad moodo in uu gundhig u yahay go'aanka ay maxkamaddu ay gaartay iyo Guushanba inuu gundhig u yahay doodiisi iyo maaragtay qaabki uu soo bandhigay doodiisa aad mooday inay wax badan ka bedeshay qaabki maaragtay markii hore la rajaynay marka ninkan waa nin noocaas ah arrimaha maxkamadda aan ku soo noqdo marka waxa marka la sugayay markii doodii lawyerada la dhageystay dhinacyadii kala duwanaa doodahoodii ay dhiibteen markii lawyeradu ay doodahooda dhiibteen hadda habeen hore kale waxa la arkayay qoladii Aasimiyo Raila Odinga aad u dabaaldegaya marka gacan uur ku jirtay ayay natiijadu mar walba ahayd waxa marka celebration kooda iyo qaabka ay isugu marxabeynayaan iyo qaabka ay u leeyihiin guul baan gaarnay loo fiiriyay waxa la islaamalaha wax badan bay og yihiin maxkamaddu wax badan bay u jilci doontaa laakiin wax taa ka duwan ba hadda soo baxay ugu dambeyn maxkamaddu maanta oo 5 bisha maaragtay September oo isniina ayay maxkamaddu go'aanka ugu dambeeyay ayay ku dhawaaqday go'aankaasina wuxuu noqday mid lagu ayiday go'aankii gudoomiyaha gudiga IEBC wa fulo jabukaati oo hore ugu dhawaaqay in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha shanaad ee waddankan Kenya marka maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday in waxba yaraatay waxay maxkamaddu tiri marka aan dib u fiiriyo noodkayga maxkamadda ugu sarreysa Kenya ma jiro ayay tiri cadeyn ku saabsan in loo dhacay nidaamka tirinta codadka gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya ayaa sheegtay waa haweenay in aysan jirin cadeyn ku saabsan ama ku aadan in loo dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada waxay sheegtay in gudigu faahfaahin uu ka bixiyay nidaamka lagu baahiyay natiijada doorashada maxkamaduna waxa ay si weyn ugu gacan saartay in qalabkii tiknoolajiyada ay cilad ku timid waxyaabaha ay ku doodayeen qolada Raila waxa ka mid ah qalabkii tiknoolajiyada ee IEBC adeegsanaysa codadka lagu soo gudbinay cilad baa meelaha qaar ku timid waxa kale oo ay ku doodayeen nidaamkii IEBC ayaa loo dhacay oo la jabsaday oo maaratay William iyo qoladiisu ay jabsadeen waxyaabaha ay ku doodayse bay ka mid ah marka maxkamaddu gabi ahaanba waxa ay maaragtay ku gacan saartay in qalabkii maaragtay tiknoolajiyada ay cilad ku timid gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya madax Kombe ayaa sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda aysan helin cadeyn ay ku qancaan oo ku aadan qalabka tiknoolajiyada ee doorashada ay cilad ku timid gaar ahaana hufnaantiisa iyo waliba isku halayntiisa in maaragtay wax cilad ay ku timid ayay maaragtay inaysan maxkamaddu helin bay ii sheegtay go'aanka marka wuxuu noqday ugu dambeyn maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya ayaa ayiday Guusha William Ruto
inuu yahay madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa meesha ka saartay dacwadii uu doorashada madaxtinimada ka gudbiyay Raila Amolo Odinga halka ay ayiday Guusha William Samoei Ruto oo 9kii bishii hore ku guuleystay doorashada madaxweynaha waddanka Kenya 9kii baa doorashada la galay 15kiina guddiga IBC ayaa ku dhawaaqay Guusha William Ruto hadaba ugu dambeyn haddoo aan hadlayno waddanka Kenya waxa madaxweyne rasmi ah oo sharci ah ka William Samoei Ruto way in markay halka taaganta odaygii Raila Odinga ah ma gidaar ku soo taabtay mise meel kale oo loo baxsaday Raila Amolo Odinga samirka way yaqaan ma markii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad oo samir marka samirka uu yaqaan odayga Islaam yaa u fiicnaan jirbaa oo Raila way in marka waa samray anigaasi waa cadahay meel kale oo hadda u dhaqaaqi karo ma jirto sababtoo ah isaga dacwooday isaga maxkamadda tagay waxa uu una sheegay maxkamadda inuu ku qanacsan yahay waxa xusid mudan hadda maxkamaddu markii ay go'aanka ku dhawaaqday waxa la wada istaajiyay lawyerradii in lawyer walba oo dhinac u dooday in uu ku qanacsan yahay go'aanka maxkamaddu gaartay dhamaantood waxay qareen inay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamaddu gaartay marka ma had sharci wey meel looga boodo male maxamed maxamed aadan cado oo xildhibaanka Soomaalida ku matalaya koonfurta wajeer ama xildhibaanka koonfurta wajeer markii petitionka la geeyay guriga maalmihii aan wali la geeyin muranka uu taagnaa ayay BBC-du wareysi la yeelatay. Xildhibaanka kaliya ee Soomaaliga ee wareysi lagala yeeshay arrimahan ayuu inkastoo aadan dhacay laftiisu dood uu ka qayb galay. Haddana dhinaca naazimiyo ayuu isagu aamoogtay. Marka Maxamed Cadowba waxaa la weydiiyey marka waxyaabaha ay ka cabanayaan oo maaragtay isagoo markaasi afka xisbiga ku hadlay. Waxyaabaha uu ka cabashadu ahayd buu sheegay. Waxaa la weydiiyey haddii maxkamaddu ay yiddo go'aanka guddiga maxaad samaynaysaa? waxaan sameynayna mali wul waa sharci go'aanka maxkamadda sharciya kaasaan raacayna waan u hoggaansamaynaa marka waxaa halkaa ka cad cid walba oo xisbiyada kala duwana in go'aanka maxkamadda ay ku khasban tahay maxkamaddu haday maanta odhan lahayd waxaanu helay wax isdaba marin doorashadii waa in lagu celiyaa William Samoei Ruto wuxuu ku khasbanaan lahaa in doorashadii uu dib u aado maanta oo ay tidhi maxkamaddii Guusha William Ruto waa biyo kama dhibcaan Raila iyo kooxdiisu waxay ku khasban yihiin in ay ku dabafeelaan madaxweynaha sharciga way ugu dambeyntii bal xaaladda guud ee dalka markii lagu dhawaaqay natiijada kadib xaaladdu aad bay runtii u kacsan tahay sabab maxaa la yiraahdaa dabaaldegyada socda inta aan lagu dhawaaqin go'aanka maxkamaddu ay hadlaysay ama maxkamaddu ay maaratay ay soo gudbinaysay gudoomiyaha maxkamaddu tifiyada ayaa indhaha lagu hayay wadooyinka waa la xiray oo wadooyin badan baa maaratay isu socodkii laga xiray oo maaratan wax socda ay jirin marka sida daraad horta magaalada waa inta badan waa xiran tahay waxaana socda hadda isu soo baxay waaweyn oo magaalooyinka iyo countiyada kala duwan ka dhacaya oo ay sameynayaan taageerayaasha William Samoei Ruto oo ay ugu dabaaldegayaan guushiisa geesta kale meelaha aan badnayn baa laga sheegayaa in maaratay qolada kale maxkamaddu ay petition code ama cabashadoodii ay diiday in ay maaratay ka sameynayaan taayirri wax ku gubayaan laakiin wax weyn maaha marka hadda waxa ugu weynaa socdaayay waa celebration iyo dabaaldegyo iyo fantasiyo iyo isu soo baxyo waxaana la rajaynayaa madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto inuu taageerayaashiisa la hadli doono isla markaasina uu khudbado waaweyn iyo xaflado waaweyn u jeedin doono waxaana 7 bari gudahood lagu dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto waxaana xigi doona in xil wareejin uu ku sameeyo madaxweynihii hore ee waddanka mudane ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta marka xil wareejintana waa sugi doonaa waxaana jiri doona maaragtay in maaragtay ay hadda waxaa hadashay gabadh la yiraahdo Madag Karowa oo ku xigeen u ahayd ninka la yiraahdo gudiga doorashooyinka waxa ay leedahay waxaan ku qanacsanahay go'aanka maxkamadda marka waxaad moodaa Madag Karowa waxay ka mid tahay iyaduna dadka maaragtay sida weyn Guusha u rajaynayay oo ku xiran dhanka Raila ka socday marka maxkamadda ayaa hadashay waana ixtiraamayaa bay tiri laakiin kuma raacsanin natiijooyinka ay soo bandhigeen si hadalka u dhigtay
معناها محكمة دوان احترامية لكن تيجي كيسو بندكتي كم رأي سني بيتي معناها معناها ولي وحيلة وانا رد عيلة جوا مخص بنا مكتئي هنا ترى هذا سو حسب بندكتي فوق كان عسنا هنا ترى هذا جوان كيسو صار توان احترامه وان قاطي وكل جوني مكتئي مركب ماذا كرو وحيلة هاي وحي محكمة دو أي تروي كيسو بندكتي كمان رأي سني لكن محكمة دو احترامية مركب هلك وحكاعد المحكمة ده أيوه كان سميان قلادة اللي هذا زميو مركب أضيف رأي لنا ولي تويتر كيس ما في رنين وحلاه يين كله إنه سوولي هذلين بان يا لكن قياسه يا هدي وحلاهنا جدال بان طبعا يا كسر قد بندونا لكن كل اللي بهدوه هذلي هدوس إن هذلين با نك اللي هذا رأيه دينجا وسام رأي يا مركب مدحونا الشرعي جاه وضن كني ونك اللي هذا وأنك اللي يراد ويليام روتو وعن جعل هاي هنا إنه بالوحير دولما أجنو ويليام يوحيابها لغاية خانه ويليام روتو وحو سنة كيكون يسغال بغل إحدن اللي إحدى كل شيء ديغان كسوغوي وكتر سن قبل كريكتفالي دالكا كانيا روتو وحو كسوة كوري نورال آدو أضاق وماركتي وحو يسكول كيادي جري كبال عانسا نوريب هو شاقني شرية طمانسان يسوي جراء كبال وقور رئيسي وحو ودوين كديغان مية وكوية الارتفاري كوية من جريبا للدقاق وحو حتى آدلو هذا الماركتي اللي سوصو بندقا يا فروم دقاق إيبيو تم الحويني وهو هول أضاق شغدان شغدان نللي لهذا حرسيقاب وهذا قدمية حزبي قول عدو سمال لانا يا وحو بوك وحو غري اللي لهذا مية إلا مدحتوي معناها مية وكيمت إلا مدحتوي هذا وتقول وزير مدحتوي هذا سمال لانا ونغض مركب بوك ساسك مركب قصة هي قصة داني وسوية رأيجيهن إنك استو مارك تحقق نرشة اللي جاي عبينك كل دوناين لكن هيانك جديدة مركب لفيري وإنك استو حس أن النقطين مدحويني ده أنا وزير مدحتوي هذا النقط مركب وكور رمي مركب وباديها كيماني iyo markii uu wasiirka madaxtooyada noqday farqiga uu dhaxeeyay soo maray marka ninkan wuxuu ka yimid inuu miyi digaag ku iibiyo ama maareeyta baashay digaagta inuu hilibkeeda ku iibiyo iyo inuu madaxweyne uu noqdo marka William Ruto waxa halqabsi uu ka dhigtay nin xogsata ah oo maareeyay hasla nation waxa la yiraahdo ayuu hasla nation buu lahaa marka hasla waa in maareeyay dadka danyarta ah iyo maareeyay dabaqada hoos inuu mar walba uu soo kaciyo mararka qaar waxa la arkaa isagoo surwaal meelahan looga dheeqi iyo wax jaaf jaaf kanyaan ku jaaf baydaan moobta waxaaba maareeyay dheeqi iyo wasakh wasakh kule marka qoraal uu soo dhigay mar surwaalka xinaa wuxuu waxba ha feerinina surwaalkayga warar surwaalkayga waxba ha feerinina wuxuu waxay ka turjumaysaa dadka nolosha adag ku soo koray marka waxaan leenahay guul guul ba maareeyay oo ninkaasi gaaray hambal ayaan leenahay madaxweynaha la doortay waayay saaxiib been noor aad ba u mahadsantahay daawadayaal intaasi ayaan jeclahay إن قضبكم كسو قبقبينو إنتا إنو كوكو المدونة برامجة دي ندن به وحاني دي كغسي تغينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.